waana ku baxaynaa imika waa ku sii soconaa waxaan rajaynaynaa waxa Allaah wax ay dhibayso arintaasi ee deegaanada hareeraha ku dhow in ay soo gaaraan arintaas oo ka geystaan gacan mugla ay ka geystaan oo la soo gaaro dadka walaalayaasheena dhiigas ku dhibaya inaynu kala gaadhno waa wax muhiim ah loo baahan yahay inna lillaahi wa inna ilaayhi raajicuun.